Thank you.
زياد وقيمة بدن دوميها عصوبة قبل كبنادر بدن تابد عبد محمد هي المسود وي حرومها ووين دولة هوساي لها هاي دوميها شيخ يوسف حسين جمعالي دوميها عاو حلك وريتنا هي هي كسود وي waxaa laga bilaabay kormeerkii saakay xarunta aqalka dawladda hoose ee official governor dhammaan waxaa la booqday xafiisyada waaxyaha dawladda hoose oo dhan kadib waxaa la tagay xarunta kuwadooto iyo gaadiidka iyo dabdamiska iyo qorsheynta iyo bullaacaduhu degan yihiin ayay labada gudoomiye gudoomiye taabid iyo gudoomiye madaale ay booqdeen kadib waxaa la tegay xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka xamar waa xarun weyn oo ay degan yihiin ciidanka iyo waaxda dabdegista la yiraahdo ay degan yihiin hadda ayaa lagu soo gabagabeeyey halkan oo ah xarunta gaadiidka ee cusub ee dhowaan gaadiidka lagu wareejiyo gobolka banaadir uu yaallo anu mahad celinayaa shacabkii soo dhaweeyey madaxda ee qoraxda taagnaa aynaad ugu mahadcelinaynaa waajibkay qaateen xil wareejintu waa caawa haddii ilaahay idmo oo gudoomiye taabid xilka kala wareegi doonaa gudoomiye xuseen jimcaale waxaa kaloo intaa dheer hadalka gudoomiyeyaashu caawa ayuu noqon doonaa oo caawa ayay hadli doonaan intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda guud wax dhiba ma jiraan kormeerkii si amniya oo qurux badan waxa weeye gudoomiyaha cusub la tusay ee hantida dowladda hoose taalla iyo goobay kala yaallaan iyo xafiisyada iyo badankood shaqaalaha jooga ayuu gudoomiyaha cusubi la kulmay waxaan rajaynaynaa inay caawa ay si wanaagsan u dhacdo xafladda xil wareejintu guud ahaan idinka bahda meediyaha ee habeen iyo maalin u taagan darshaqaynta gobolka banaadirna waa idinkaga mahad celinaynaa oo maadsanta halkan waa qaybta wararka lagu soo saaro iyo barnaamijyada wararka kuwa caadiga ah ee la sameeyo dafteraha guud ee qaybta maamula oo soo saaristiisa iyo howlahooda ka sameeya odayaasha ayaa iyagana qaybtooda ka qaata oo ku sameeyaan qaybta marka wararka gudaha ayaa aada loogu kafagareeyaa
Thank you.